waxaan doonayaa in aan warbixin kooban idinka siiyo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, amniga, siyaasadda, arrimaha dibadda. Sida aad la socotaan dhowaan, waxaa inoo soo dhammaaday shirkii golaha wadatashiga qaranka oo aan ku gaarnay heshiis wanaagsan oo ah dardargelinaya doorashada. Inkastoo caqabado fara badan naloo dhigay, haddana alxamdulilaah waa guuleystay shirkaasi, wuxuuna dejiyey dhammaan quluubta shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, dhammaan wasiirada waxaan farayaa in laga shaqeeyo sidii aan u dhammaystiri lahayn arrimaha doorashooyinka, oo ah shaqada ugu weyn ee inoo taallo dhammaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo dowlad goboleedyada, xubnaha ka ah dowladda federaalka, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, musharaxiinta, xilka madaxweynaha, bulshada rayidka, beesha caalamka, iyo women ambassadoriska oo nagala qayb galay dhammaan, oo dhammaantoodna ay muujiyaan isgarab istaag iyo faham adag. Sida aad la socotaan, shirkii markaan bilownay golaha wadatashi, kumaana degdegin inaan qaadanno qoraal ama statementi ama go-aankii ugu dambeeyey. Waxaan bilownay inaan la fariisanno dhammaan stakeholderska, ay ugu horeeyaan musharaxiinta. Waan dhegaysannay cabashadoodii, waan dhegaysannay taladoodii, waan dhegaysannay wixii ay qabeen, waana ka qaadannay. Sidoo kale waxaan dhegaysannay saaxiibada beesha caalamka, talooyin ay noo soo jeediyeen, waana ka qaadannay, waxaas oo dokumentin way nagu soo wareejiyeen. Sidoo kalena waxaa la kulannay bulshada rayidka ah iyo women ambassadoriska oo iyagana noo soo gudbiyey aradooda iyo fikirkooda ku aadan iyo doorashada iyo daahfurnaanteeda. Kadib shirkii ayaa noo bilowday annagoo ka duulayno dhammaan saaxiibadeen fikradihii wanaagsanaa iyo talooyinkii noo soo jeediyeen. Inti badneed oo ugu badneed waa qaadannay, waxaana isku afgaranay inaan doorashada u qabanno una qorno sida ugu daahfuran uguna wanaagsan. Qoraal ayaan sameynay doorashada ku saabsan iyo amnigeeda, muddo maalmaha waa isjiidjiidaynay, laakiin markay naga soo dhammaatay annagoona go-aan qaadan ayaa haddana waxaan go-aansannay inaan la kulanno stakeholderska, ay ugu horeeyeen saaxiibadeen musharaxiinta. Waan ka wada tashannay wixii aan ku heshiinay inaan 99% qaadanay ayaan u sheegnay, wax kale nagu kordhiyeen sidii talada ay soo jeedeen, sideedii aan u qaadanay. Sidoo kale waxaan la kulannay saaxiibada caalamka, beesha caalamka ee Soomaaliyeed, iyo bulshada rayidka iyo women ambassadoriska. Intay soo jeedeen sidooda ayaan u qaadanay, oon u dhignay dokumentigii, statementigiina sidaasuu ku soo baxay, si loo lagu wada kalsoon yahay, loo wada calool furan yahay oo isla aqbal ah, ayaan statementigaas ku soo saarnay. Isagoo ka hadlayo statementigaas doorashada daahfurnaanteeda step by step, in tallaabadaas la wada raaco iyo amniga. Waxaan jeclahay waxaas lagu heshiiyey in fulinteedii aad qayb ka noqotaan. Idinka kaliya maaha wasiirada, waxaan rabaa halkan inaan ka codsado shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, bulshada rayidka, musharaxiinta, beesha caalamka, dhammaan heshiiskaas lagu heshiiyey oo ah daahfurnaanta doorashada, oo aan dul istaagnay qodob qodob laga bilaabo guddiga ama odayaasha wax soo xolaya, ergooyinka, ilaa ay doorashadaas ka dhammaanayso, in nalagu korjoogteeyo, nalagu dabagalo, lala socdo, oo isha lagu hayo. Qof kastoo Soomaali ah, hadduu joogo magaalo madaxda, hadduu joogo gobol ah, hadduu joogo dibaddana, waxaan ka codsanaynaa inay dabagal nagu sameeyaan waqtiga aan haysano oo kooban oo 40 maalmood ahna nalagu daba joogo. Waxaan ku heshiinay inaan bilowno 15-ka bishan oo ah maalinta Sabtiga ah. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad wadareed, qof kasto ayay quseysaa. Waa in nalagu korjoogteeyaa maalinta Sabtiga, waa in la bilaabaa doorashada ay ka bilaabataa dhammaan 6 degaan doorasho oo ah 5 dowlad goboleed iyo magaalada Muqdisho. Waa in lagu korjoogteeyaa.
وان اوغه اني جيران مركز وناغ لاادو كو اسكو ديا ان ولي العرقله ديا دورشدا وانا دقن خن وانا ميدكا انو كاين هلكا ان مانتا تاغناه او اه ان دورشدا اي دهدو سال لا سوتان مالين كاستو اي هبين كاستو وخا سو بخو ستيتمنتسيو نلو خوجينايو انان وقتي ديب لوغا دحين ان دورشدا وقتي دي لوغو دمهيو وقتي لوغو هشيي ان لوغو دمهيان ان مالين ديب لوغا دحين سدا درتيت وكما هسيهين دتكاس ولعليهنا صاحب دين عنا كرجوكتا نوهايو لكن أننا نحرمنا إنا نسحيل قانو واجب أي أننا صار شعب الصوماليات دل كان حالة دو كجيرو قفك الصومالية ملك سوء جوغي وأوغي هاي حالك كلي أن هاي سنة ودورش وحان ليا هاي دورش هذا صاحب دي وانيقو أنو قوه الرأيو إيو دولد قبلية دابا إنا يسيدو وقو أدك وقو هناكسان وقو نخصيح بدن أن أفلينو شعب كان أن وقتي جودي يدي جودي يدعن كذا لو عيارن دورشاد إني قب صنطن إنه أي واجب طه. هذا نوجد بأمنجة وحن بقاعدين يا لذلك النفرن ماذا إذا ماذا قرن كصومالية دفاع الدفاع شعب كصومالية ملك استيجوجان وأنا أقوم هاد علينا يا وأنا بقاعدين يا وحن أتعسدين يا ضمان. انتي كنا في بحضي ايغو الدفاع ايو قف كستو صومالي اه وحان فريا وزاردها امنيقا اي تلياش عيدا مضا ان اي حوقو دي اسيقو قيان سوقو دا نبت قليدا موادنين تصوماليات لمان تين قف كستو صومالي اه واجب اياك سارن وزاردها امنيقا اي لمان تلياش عيدا كا اي سوقان امنيقا موادنين تصوماليات وحان كلو فريا ان عيدا مضا قرنكا sida ay sheegeen sida murtiyadkeena uu ku jiray ay markasta ahaadaan dhaxdhaxaad oo aysan ku milmin siyaasadda taasoo ah dhaqan foolxun oo wadan kasto ku dhaqmana dib u dhac u keena sida darteed waxaan leeyahay dhaxdhaxaadka ahaada arrimaha siyaasadda waxa waajib idin ka saaran waa difaaca dalkeena iyo dadkeena cadawga ugu weyn aan hadda leenahayna waa argagixisada oo aan ay tahay inaan ka hortagno ماهن إن السياسة دكم المان وإن أي كم ذهب لنا أنا ذن سياسة دا الرماه دي بدأ سيد الله سعطان دل كنا وحقوق باهية السياسة دجن وأدي جيسة مصلحة أمضى الصوماليات سيد أوجد وح إنك جو أن وإن إنك جو أن تهاي إن أن وإن هجنو حرير حرير كأن الله لنا عالم كجارهان دل كأن الله لنا حرير كجنعسي وح برشو يسعدال إنه مركز تتحجلينينا هل كأي كجرت مثل هذا أمضى الصوماليات سال الله سعطان صورة قال معها إن آن سيان معنى لهم أعراض إنه ضلال إيو ضلال أن ولا لنا هاي كواس أو سنة كستا أي إنك دحمرتو بلايين دولار سيدو كلنا مارين إيا دقان وقه قيبتو أوين إيا قناع سيجينا دي بدأ مركز ضل كريز الوزارة هان كوزير الآن إيا كحكومة هان با annaga cid aan dagaal u qabno ma jirto dalka Soomaaliyeedna cid kasto walaal u leeyahay saaxib leeyahay waa inaan xiriir wanaagsan la yeelana cid aan gooni u target gareynayno ama aan gooni u beegsanayno nana ma jirto sida darteed waa inaan wanaajina cid kasto danta Soomaaliyeed maslaxa ugu jirto ganacsigeeda haday tahay nolosheeda haday tahay waxbarashadeeda haday tahay iyo haday socdaalkeeda tahay waana waajib muqaddas ah oo nasaaran waxaan rabaa in aan uga digo damaan hay'adaha kala duwan ee dawladda ku xad gudubka hantida qaranka oo ay gacanta ku hayaan iyo ka dhowrsanaanta fal kasta oo musuqmaasuq ah saa la socotaan xukuumadeena waqti yar haysata waa la socotaan waqti yar aan haysano marar waxa soo baxa heshiisii in la galo aan loo baahneyn oo degdeg ah waxa soo baxayo in maxaa la yiraahdaa qofka marka meesha joogo isku dayo inuu hantida si kale u isticmaalo waa naga mamnuuc waan in aan iska jirnaa hantida qaranka in aan si qaldan u isticmaalno oo aanan gelin heshiisyo aan loo marin sharciga waa inaan aad u taxadarnaa kana feejignaana sida darteed kriisul wasaar ahaan ma aqbalayo in si qalad ah looga faa'iideysto waqtigan xasaasiga ah ee lagu jiro in heshiisyo la galo ama si kale wax la isku daba mariyo sidoo kale waa qasab in dhammaan tuuliyiintu ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta si loo dhowro habsami u socodka shaqo gudashada hay'adaha dawladda sida aan horo
ugu soo qoray wareegtan ugu soo saaray ma jirto cid qaadi karta xilka qaadis iyo magacaabis aan fasax looga haysan xafiiska ra'iisul wasaaraha qalad uu dhici karaa waa in xafiiska ra'iisul wasaaraha la la socodsiyo lana tashtaa yaana lagu degdegayn xilka qaadis iyo magacaabis sababtan saas u leeyahay wax kale ma ahan xilli gabagaba ayaa lagu jiraa ma ahan qof qof ciil u qaba ama qof qof beegsanaya inuu sambicin sidoo kale agaasimiyaasha maareeyaasha iyo dhammaan howlwadeennada kala duwan ee dowladda waa inay u hoggaansamaan awaamiirta wasiiradooda iyagana inaysan u arkin xilliga lagu jiro inay ku takrifalaan ama ay dhagaha ka furaystaan wasiiradooda sidaa darteed wada shaqaynta xafiisyada dowladda muhiim ayuu xilligan yahay